السلام عليكم مركله كسو دوادا فيلم كيني تحنها ايه لكاسادا بيبل اما ماني هستي سيشن كيسا لباد فيلم كا قيبتي سهر وحي نوغو دماتي اما سيشن كواد بحي نوغو دماتي ايضا كوحي دنباريستا اي قعانتو كودغين الذي اي كوحي توغدا كوديارنين قرشهودا هالكاسو برفسور كان او جوغو ماشاس ايو نومر اي قيبتي ني كواد waxaan halkan ka sii bilaabi doonaa filimkeena xiisaha badan ee Money Heist Season 2. Marka walaal qali hadii aanu ku cusubtahay fadlan inaanka subscribe saaro hadii aad horno la joogtay videoga like saar adigana sidoo kale videoga like saar wixii fikradaada aan commentiga noogu soo reeb intaanan Season 2 sharaxadiisa bilaabina waxaan gudagali doonaa challenge-geena aha waxaan ku tusi doonaa clip hadii aad qosashid waxa kugu waajib ah inaad muuqaal like saartid hadii aad qoslo weesidna اختيار كذي قاس كله أما دي صار كرتها أما إس كلا فكرتها مركل أمها تسند أم قدو قلنا فيلم كينا Estando el piso superior. filinkeena tixanaha ee Money Heist Season 2 wuxuu ka bilaabanayaa iyadoo kooxda dambaarista la keenay filadii la helay si ay u baaraan cadeymaha uu professorka hore meesha ugu diyaariyay si ay ugu mashquulaan meesha iyagana ay u helaan waqti dheeri ah macnaha ku toogada ninkii hore ee Rakeel laguna magacaabo Albert ayaa loogu yeeray inuu hoggaamiyo baaritaanka wuxuuna meesha dabka laga shiday ka helay cadeymo gubtay cadeymahaas oo uu san professorka filinayn Hadii professorku wuxuu dib ugu soo laabtay Madrid isagoo Albert ayaa ni soo raacay wuxuuna Albert ku kiciyay dagaal isagoo garaacay wuxuuna tirtirayaa cadeyntii Alberto, markuu soo tooso ayuu qabtay professorkii oo wuxuu keenay saliga. Professorku wuxuu galay qolka musqusha ee saliga booliska oo wuxuu isku garaacay dhagax si uu keenay Alberto garaacay oo asigii gardarada lahaa. Wuxuu wacday Raquel oo ka caawisay siidayntiisa. Dhanka kale, tuugadii waxay bilaabeen inay rajo beelaan kadib saacado badan oo aan warkii helin professorka. Tokyo waxay bilaawday rabshado kadib markii ay nasasho la'aan noqotay. Berlin wuxuu ka argudsanayay togi gifkeedii taas oo ay kula ciyaartay ciyaartii rooshka miis ayuu ku xirxiray oo wuxuu ka tuuray albaabka hore ee booliska buuxeen hadda Rio wuxuu rabaa inuu argudto wuxuuna garab istaagayaa la haystayaasha si uu Arturo ugu caawiyo inuu helo qoriga Tokyo waxay sheegtay inay dib ku tahay nafsashada si ay u hesho waqti. Inta lagu jiro su'aalaha, waxay si fool ka fool ah ula kulantay Raquel oo rabtay inay ogaato aqoonsiga dhabta ah ee professorka. Professorku wuxuu ballan qaaday inuu booliska ku xoreyn doono Tokyo isagoo og in Rio mar kale ku soo biiray oo uu gacanta ka geystay baxshada Arturo. Dhanka kale, Raquel waxay daba u dhigtay professorka iyadoo samaysay baynabuur ah in Angel uu koomada ka soo kacay iyadoo rajaynaysa inuu aadi doono isbitaalka. Professorka oo ka shakisan ku dhawaaqista ayaa samaysay jawi baynabuur ah oo loogu talagalay jokeriska. Kadibna wuxuu isbitaalka isugu yeeray joker badan si uu u dhaxmilmo dadkaas. Wuxuuna ogaaday in dab loo dhigay isagoo cunig u dhiibay bombolo ay kaamir ku xiran tahay. Sidaas ayuu ku ogaaday in Angel wali koomada ku jiro. Kadib markuu Raquel kula kulmay maqaayada ayaa waxay aragtay timo liimi oo jaakadiisa ku dhigan waxayna aakhirkii garatay in professorka uu yahay isaga Raquel ayaa xabsiga u taxabtay professorkii oo su'aalo ku dhex weydiisay guriga filada ahaa professorku wuxuu qirtay inuu jeclaado eeda kadibna meesha ay uga tagtay isagoo xirxiran Dhanka kale Arturo ayaa lagu ciqaabay isku day badan oo ku doonayay inuu baxsado Moscow ayaa shaaca ka qaaday in Dever uu ka tago hooyadii markii uu yaraa sababtoo waxay ahayd qof balwad leh kadib markii uu maqlay runta Dever aad ayuu ugu xanaaqay oo ma rabin inuu dib u arko aabihiis
iyadoo tokii xabsiga loo dhaadhicinayo ayaa waxaa sii daayay calooshadu shaqaystayaal uu professorka soo diray. Si tu disparas, chica, tu mueres. Waxay si toos u aaday xarunta macdan baaristo oo tuugada ka wadeen xatooyada iyadoo fuusha mooto kana carareysa booliska. Moscow wuxuu si xun ugu dhaawacmay rasaas ay boolisku fureen, waxayna mas-uuliyiintu diiday inay caawiyaan. Denver wuxuu u orday gudka si uu u dhammeeyo qoditaanka gudka ay ka baxsan lahaayeen. Professorku waxa uu ka soo baxay gurigii iyadoo rakeel bistoolad ku hayso, balse dareen ahaan way awoodi weyday oo ma doonaysa inay ka hor istaagto inuu baxsado. Colonel Brito, Suarez iyo Alberto ayaa ka hor yimaaday rakeel oo ka saaray kiiska kadib markay aqoonsadeen professorka inuu yahay Selfa, kaasoo rakeel ay la xiriiraysay tan iyo bilowgii xatooyada. Waxay xaday calaamada Angel, waxayna bilowday inay samayso baaritaan iyadoo gaar ah, iyadoo eegaysa muuqaalada kaamirooyinka maqaayadaha si uu ogaato dariiqa uu professorku u soo qaaday goobtiisa. Ciidanka booliska ayaa tuugadii weerar ku qaaday si ay u xoreeyaan la heystayaasha una soo qabtaan tuugadii. Tuugta ayaa u cararay si ay ula baxsadaan 984 milyan oo euro. Marchaos. Vámonos ahora o no saldremos más. Rakeel waxay heshay meesha professorka uu ku dhuumanayay, laakiin professorka ayaa xirxiray, wuxuuna Rakeel u sheegay inaysan ahayn niman xunxun, kadibna wuu sii daayay. Rakeel waxay Ankal ku booqatay isbitaalka, laakiin booliskii halkaa ku sugnaa ayaa gacanta ku dhigay Rakeel. Waxay markii hore diiday inay sheegto meesha uu ku dhuumanayo professorka, laakiin markii Colonel Brito uu ugu hanjibay dhowr dacwadood oo sababi kara in ay weydo mas-uuliyadda gabadheeda ayay tanaasushay, waxayna u sheegtay halka uu joogo. Muuqaalka xiga, booliisku waxay gudaha u galeen bankiga. Kooxdii tuugada ee ku dhex jiray xarunta macdan qodista ayaa waxay la dagaalamayeen oo iska difaacayeen askartii soo weerartay. Kadib Berlin ayaa u sheegay inuu asiga kadib xiri doono si inta kale ay u baxsadaan. Waqtigaas tuugtu waxay ka baxsadeen goobta professorka ku dhuumanayay daqiiqada ka hor intaanay booliska imaan, waxaana u suuro gashay inay baxsadaan iyagoon la ogaan. Sanad kadib, ciidamadii oo faaruq ayaa meesha ka baxay tuugadiina, ilaa hadda lama garanayo halka ay joogaan. Rakeel waxay dib u eegaysaa sawiradii oo horey professorka u siiyey, waxayna ka ogaatay halka ay ka heli doonto professorka, kadibna waxay bilowday inay soo raadiso. Aakhirkiina way la kulantay oo dib ayay u midoobeen labadiiba. Laxanaha Money Heistina seeshankiisa labaad halkan ayuu ku dhammaaday, iyadoo tuugadiina ay lacagtii xadeen bankigiina ka baxsadeen, laakiin saddex ka mida raggii ay meesha uga dhinteen. Raggaas oo kale ah Oslo ay lahaystayaasha dhaawaceen, Berlin oo ay booliisku dileen, iyo Moscow oo asna booliisku dileen markii ay Tokyo soo laabanaysay. Waxaynoo ballanaa laxanaheena seeshankiisa saddexaad iyo muuqaalkeena xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar kale ku xasuusinayaa inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale channelka subscribe saartid. Wixii fikradaada ahna komentiga noogu reebtid. Mahadsanid.